السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داوضي الكل وعانا وناكسن ميلو باد كو سوغتين كو سوى دواد برامج كوررك عالم كي وربحنا دي الدنيا او مالو والباد كدا وطان شبكة دوررك ورقات تيو ومالن ما قميسة لحدة بشة اللبي تمنا دي ديسمبر سنة دا اللبضة كون سدادي تمنك داوضي البرامج كو حانا كو سوى قادنا برامج كي وررك اقوى وين الدنيا qodobada ugu waaweyn ee aan maanta idin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona dawladda waddanka Ethiopia oo ku dhawaaqday xilliga rasmiga ah ee ay bilaabayso shidaalka ay ka dhoofinayso waddankeeda warbixino cajiib ah oo aan idiga hayno in halka loo dhoofinayo ama halka Ethiopia ay shidaalkan u dhoofinayso iyo wadamada ka gacansiinaya iyo goobaha ugu badan ee shidaalka laga soo saarayo iyo faa'iidada ugu jirta gobolka Soomaalida dubto ee Soomaali Galbeed Ethiopia ayaan daawad yar barnaamijkeedii ugu soo gudbin doona qodobada kale aan daawad yar barnaamijkeedii ugu hayna waxaa ka mid ah waxaynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin oo jawaab lama filaan ah siiyay Mareykanka oo 6 maalmood u qabtay waddanka Ruushka aqalka sanadka ee waddanka Mareykanka waxa ay ku dhawaaqeen inay diyaarinayaan in cadeymo rasmi ah oo dilkii marxuum Jamal Khashoggi dhabarka loogu saarinayo Maxamed bin Salman arintan waxa ay caqabad ku tahay xiriirkii Mareykanka iyo sidoo kale dawladda ama boqortooyada Saudiga warbixinaha ayaan daawad yar barnaamijkeediga soo gudbin doonaa iyo awoodda sii kordheysa ee waddanka Ruushka uu ku yelanayo bariga dhexe iyadoo arintan walaac xoogan ay ka muujinayaan wadamada reer galbeedka qodobadaas iyo kuwa kale ayaan daawad yar barnaamijkeediga soo gudbin doonaa ee ku soo dhawaada marka la yeeyo barnaamijka wararka caalamka iyo warbixinadii dunida ee aynu ku bilaawno daawadayaal dawladda waddanka Ethiopia ayaa waxa ay ku dhawaaqday in ay bilaabayso dhoofinta shidaalka ee waddankeeda laga soo saaro gaar ahaan deegaanka Soomaalida ee degto ee Soomaali Galbeed wasaaradda macdanta shidaalka iyo saliidda dabiiciga ee Ethiopia ayaa waxa ay sidoo kale sheegtay in shidaalka deegaanka Soomaalida Ethiopia laga helo hadda laga baariyo lagu soo gabagabey doona 3 sano gudahood isla mar ahaantaana la dhoofi doono dawladda waddanka Ethiopia ayaa bishii June ee sanadkan waxa ay shaaca ka qaaday in kayd shidaal oo aad u badan laga helay deegaanka Soomaalida ee markaas ku yaala bariga dalka Ethiopia ilaa hadda waxa shidaal laga helay 5 qaybood oo dalka Ethiopia ka mid ah sida Rift Valley Abay Mekele, Metema iyo sidoo kale deegaanka kale ee Gambela la yiraahdo balse waa markii ugu horeysay ee shidaal laga soo saaro deegaanka Soomaalida qayb ka mid ah tijaabadii la sameeyay iyana lagu guuleystay dhoofinta shidaalka ayaana lagu wadaa in ay bilaabato sanadka 2021 shidaalkan waxaa lagu wadaa in sanooyinka ugu horeeya uu ka soo galay Ethiopia dhaqaale dhan 1.2 bilyan oo dollarka Mareykanka balse dhaqaalaha ka soo xarooda shidaalkaas ayaa si tartiib ah u kordhi doona waxana laga yaabaa inuu gaaro ilaa iyo 7 bilyan oo dollarka Mareykanka ah tan iyo markii uu ra'iisul wasaaraha ka noqday waddanka Ethiopia Dr. Abiy Ahmed waxa sii kordhiyay dhaqaalaha waddankaasi Ethiopia iyadoo dhinaca kalena arintan ay saameyn xoogan ku leedahay Soomaaliya maadaama ay Soomaaliya dhinaceeda doonayso inay soo saarto shidaal ayada oo shatiyada dhinaca soo saarista ama baarista shidaalka ay dawladda Soomaaliya bixi doonto sanadka soo socda ee 2019 dawladaha Carabta gaar ahaan Imaaraadka Carabta ayaa si weyn arintan ugu lug leh gaar ahaan shidaalka ay Ethiopia soo saareyso waana arin shaki gelinaysa dhinaca Soomaaliya shidaalka ka soo baxa maadaama dalalka Carabta aysan xilligan diyaar u ahayn in shidaalka Soomaaliya banaanka la soo saaro maadaama ay aaminsan yihiin in shidaalka Soomaaliya ku jira uu wax badan ka badan yahay wadamada kale ee Carabta oo haddii shidaalka Soomaaliya uu banaanka la keeno oo lagu guuleysto in la soo saaro ay taa ka dhigan tahay in kheyraad badan oo dalalka Carabta ay heli jireen Soomaaliya ku soo wareego haddaba daawadayaal si aan arintan wax badan ugu ogaano oo aan falaqeyn iyo xog badan ugu helno waxaan wax ka weydiinay diblomaasi Maxamed Caalin oo inta badan ka falaqooda arrimaha gobolka gaar ahaan Soomaaliya iyo sidoo kale wadamada dariska la ah sida Ethiopia, Kenya iyo sidoo kale wadanka Djibouti waxaana ugu horeyntii wax ka weydiiyay barshidaalkan ay Ethiopia soo saaranayso iyo muhiimadda uu gobolka u leeyahay Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaykum salaam ay dhamaan dhageystayaasha barnaamijka media warbaahinta warqad walaal Cabdullaahi hadaan kaaga jawaabo su'aashaada kuugu horeysa oo ah xagee laga soo saaraya shidaalka Ethiopia Ethiopia waddan 100 milyan ah Ethiopia waxa galbeedka laga soo saaraya buuraha Ethiopia laga soo saaraya bariga Ethiopia laga soo saaraya gobolka Soomaalida ama ha noqoto Shilabo ama ha noqoto agagaarka dhagaxbuur ama hadda noqota agagaarka qalbi dahare Ethiopia shidaal bay u baahan tahay marka shirkada Chinese ah ayaa xilladii dagaalkii ay wadeen jabhada on left ahayd ee shidaalkaasi uu mataqaana dhowr jeer dad
jaynaysaa meel dhagax buur agteeda lagu laayay oo laleeyahay mar waa boqolaal bay ku dhow yihiin, mar kootamaayay ku dhow yihiin. Marka shidaalka Ethiopia u baahan oo doonaysa inay waddan industrial noqoto, Ethiopia waxay u baahan tahay inay dhisto wadooyin badan oo kaabayaasha dhaqaalaha ah. Marka shidaalkaasoo dhan muhiimaddiisu waxa weeye gobolladaasoo dhan Ethiopia ee dhulka xiga ee xuduudka Eritrea ama Tigreegu deegaankii degaan qowmiyadda la yiraahdo muxuu aha Gambeelle oo Galmeellada oo ah iyadana qowmiyad iyadana xagga xadka Suudaan xigta ah oo mataqaanaa Gambeelle, Veli, Abey, Makille, intaasoo deegaan waa laga soo saaraya. Marka xaaladda dhaqaalena way kicin doontaa. Wax walba waxa ka muhiimsan in nabad la helo. Su-aashaada kale oo iyaduna ahayd mataqaanaa faa'iidada uu gobolka ama uu leeyahay Soomaali Galbeed, faa'iido badan buu leeyahay. Gobolka Soomaalida waa gobolka ugu weyn ama qowmiyadda Soomaalidu degto, waa gobol mataqaanaa xoolo dhaqata ah oo dhaqaale badan haysta, waa gobol ay biyo badan leh oo webiyaal badan oo anagu labo webi baan ka naqaanaa oo dhinaca Shabeelle iyo Jubba nooga yimaada. Waxa kaloo jira webiyaal kale oo gobolkaas soo gaara. Waxa gobolkaas leeyahay buuruu leeyahay. Gobolkaas waa gobol mataqaanaa ilaa dalxiis ku qurux badan oo mataqaanaa jahooyin badan looga bixi karo, dhinaca Kenya looga bixi karo, dhinaca Soomaaliya oo dhan ama dhinaca ismaamulka Somaliland ama dhinaca mataqaanaa gobolada dhexe ama xagga Puntland. Waa gobol harooyin waaweyn leh. Waa gobol mataqaanaa dee ilaahay wax walba ku mitaystay. Marka bulshada dadka populationku maadaama aada u yar yihiin, intooda badanna ay dhaqaalahooda ku xirnaa beeraha, waxaan sheegayaa xoolaha. Hadduu shidaalku uu yimaado, xoolaha waa la tayayn karaa. Xooluhu waxay helayaan koronto jaban, xooluhu waxay helayaan shaqaale jaban, xooluhu waxay helayaan deegaankii la dhowro. Marka markastana waxaa imanaya su-aasha ah in nabad la helo oo Soomaalida dhexdeeda nabad geliso, heshiis fiican la gasho qoomiyadda Ethiopia oo ah ama Oromada ama Amhaarada, inay xiriir fiican la gasho ismaamulka Somaliland hadday Soomaaliya ka go'do iyo hadday Soomaaliya wada heshiiso, faa'iidaas uu leeyahay. Marka ay timaado su-aasha xaggee laga dhoofinayaa, waxaa laga dhoofinayaa meelo badan. Aniga se ila muuqato dhoofitaanka ugu dhow oo hadda la doonayo, marka hore shidaalka Soomaali loo saaray waxa marka hore baahi badan waxa u qabta gudaha Ethiopia u qabta, oo waxa tusaale ku ah populationka Africa waxa ugu badan wadanka Nigeria, wadanka Masar iyo wadanka Ethiopia. Marka Ethiopia shidaal gudoo badan bay u baahan tahay. Marka marka hore shidaalka hadii la helo warshad sifeyn ah oo jigjiga dadka degan ay shidaal helaan, dir laba helaan, harar helaan, Addis Ababa ahaan, marka shidaalka hadii Ethiopia soo iibsato hadii joojiso dhaqaale badan baa laga helayaa. Haddii kale marinka dekedda Berbere ayaa fari muhiim noo ah, dekedaha Jabuuti oo khadka tareenka la raacin karaa bamka oo qaabka haddaba shidaalka laga soo dhoofiyo Bombaase ka dega Kenya oo dhan tubooyinku isugu daba taagay, qofkii Kenya tagaa tagay ilaa iyo Kisuma ilaa Nakuru ilaa iyo mataqaana xuduudka Uganda ayuu gaaraa shidaalka tubooyinka. Marka wax walbana waxaa looga baahanyahay amni in loo helo. Marka anigu waa soo dhaweynayaa horumarka ay sameeyaan Geeska Afrika, dhinaca shidaalka, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca amniga. Wax walba waxaa loo baahan yahay in diblomaasiyadeed la helo, in heshiis diblomaasiyadeed oo fiican la helo, in mataqaana qarashkii ku bixi jiray colaadda iyo hubka in la yareeyo, oo waxbarashada la geliyo, oo caafimaadka la geliyo, oo xoolaha la geliyo, oo deegaanka la geliyo. Marka wax faragelina kama qabo inay mataqaanaa ay ku sameyn doonaan wadamada carabtu, maadaama wadamada carabtu iyaga dhexdooda hadda dagaal uu qallaaso xun oo shiica iyo sun uu ka taagan yahay, iyagaa problemkoodu taagan yahay. Marka shidaalka Ciraaq soo saari lahayd meeshu in badan buu ka maqan yahay, kii Yaman baa ka maqan, shidaalkii waxaa ka maqan ee Syria iyadana mataqaanaa ay soo saari jirtay, iyo shidaalkii Libya soo saari jirtay. Marka colaadahaas oo dhan baa laga faa'iideystay. Marka waxaan rajaynayaa in ay tahay guul u soo hoyta shacabka Soomaaliyeed. Wana mahadsantiin warbaahinta Warqad. Aad buu mahadsan yahay diblomaasi Maxamed Caalin oo aan xog badan ka weydiinaynay arrimaha shidaalka wadanka Ethiopia. Daawadayaal, barnaamijkii qaybtii koowaad intaas ayaan ku soo gabagabayn doonaa, goor dhow u diyaar garoobay qaybta labaad oo warbixinadii iyo wararkii caalamka aan idiin soo gudbin doonaa. Hadduu baahay noo samaxo.